هذا وحي مرسى أو قدومي قبل كا أو هذا لما عاوي محمد إبراهيم برا إيو سراكيل أو لو دري متقانا إن حالة سيدكيان داوا أدي إيو دمشي إن دسكي كالتين لو كالدو داوا أدي إن مويل مصلو سوقالو إن حبت إن لجوجي أو دسكي دقان كتو كانو دو إيو ganacsi oo dib loo furo eelboorkii hadda uu ciidankii haysto ciidanka SNA marka ciidankan laga qaado marka eelboorkan si ku soo laabto dadkii meesha midkaan ku dhaawacmay iyo hadda helikabtarka lagu soo qaada dhaawac uu eelboork waxa uu xiray ciidanka waxa uu marka arrintaas laga shaqeynayaa maalmahan dhan insha Allah haddana way iska soo gagoweynaysaa oo xaalku iska fiican yahay hadda wax dib ku jiraan hadda xaaladda xabad ma socoto waxa xabad ma socdaan xabad maxaadii waxaa ugu dambeysay hal maalin ka hor marka hadda oo abad kama jiraan hadda iska nolosha caadi ee kusoo laabtay dukaamadii hadda dib loo wada furay maanta suuq weyn ayaa had ka xiran bisal laakiin dukaamadii caadi yar yarka iyo nolosha caadi ee normal ay kusoo laabanay saaxiib waaye inta la og yahay dagaalkaas maalmaha uu socday xilibaana inta la og yahay inta la soo qaaday inta magaalada maxaa khasaaro ka dhashay wallahi dagaal meel ku dhaawac baa taqaanaa shacabkiina ma taqaana dagaal markuu dhacay oo sii soo diyaar garow ma ahan qofka asoo iska socda wadada maray hal mar dagaal barar iska dhacaamayna laakiin dagaal oo loo diyaar garoobay oo mudka laga warqabay oo ma ahayn shacabka dukaamadii iyadoo shaqeynaya suuqi shaqeynaya hadda dagaal dhacay meel ma taqaana oo shacabkii lagu dhex dagaalamay meesha lagu dhex dagaalamay waa magaaladii santarka magaalada waa madaxtooyada ku dhex taala meesha weerarka dhaca waa madaxtooyada madaxtooyada waxa ku dhex taala waa santarkii ma aha koonaha banaanka laguma dagaalamay ee gudaha magaalada lagu dhex dagaalamay waayahay xildhibaan waxaa nagu maqala dhaawacyo la rabay in la soo qaado gaadiidka ciidamada AMISOM saaran in lagala degay SNA ay kala degtay halkaas ku laysay maxaa ka jira waa sax AMISOM baabuurteeda dhaawacyo ilaa 3 gaarayo oo meesha intee tageen ka soo qaadan ciidamada state-ka Koonfur Galbeed ee daraawishtay ahaayeen AMISOM ayaa taagan intii lagala soo dhigay hortooda lagu dilay waay maxaa la isku haystaa su'aasha la isweydiinayo waxay tahay xildhibaan Murjaan maxay tahay waxa ay isku haystaan ciidamadan ciidamada walaalo baryaam dhanbo faansaan waa ka dareemayni waxa isku haystaan horta maamul magaalada waxa ka jira waa maamul ciidamada maamulka faraha la galaan dhibaato waa ka imaanay meesha waa mudqana state Koonfur Galbeed ayaa xukunto waa magaalada madaxdi Koonfur Galbeed marka dadku waxa ay qaldan ciidamada militariga waa sax ciidamada qaran waa military waa military waxa lagu talagalay qoonaha upside ka banaanka inaa dhufisa galaan shabaabka ka galaan oo nimanka dadka oo nafta u keena oo shabaabka oo qawaarija ah ee banaanka u gala marka magaalada dhexda military mugta wax ka qabto waa mugta waa isku dhaaw ka imaanaa magaalada police ay leedahay military wasud ay leedahay daraawish Koonfur Galbeed leedahay magaalada state ka maamulka lagu dambeeyo maqtana wadanka federaal waa federaal hadduu yahay in state ka lagu dambeeyo military state ka oo mataqaana inuu la shaqeeyo isla shaqeeyo marka wada shaqeynaya jirin wada shaqeyn la'aanta keenta marka in xabad ka dhacdo meesha waye xaaladda hadda in madaxda dalka gaar ahaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha uu galay ayaa nagu maqala ah xagee wax marayaan dib u heshiisiinta ciidamada in la kala qaado wallahi hadda madaxweynaha hadda magaalada Muqdisho maanta uu yimaaday galabta aan ku soo dhaweeyney madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asagana waa iska warqabaan ee gudoomiyaha baarlamaanka adii xaalad socoto insha Allah xal way imaanay aniga mar walba nabad inuu magaalada ahaato ay muhiim ah dadka shacabka iska masaakiinteena oo madaxana oo lagu dhex dagaalamay dagaal qarraraha la gashay oo inabad ay kooda joogaan muhiim ah ciidan military wax ku baaqayna inaa upside ka tagaan koonaha magaalada loogu talagalay tagaan magaalada gudaha ay ka baxaan muhiim ah bis laakiin magaalada gudaha hadday sii joogaan dhifka oo sii fogaana maana ma istaagayo laakiin haddii magaalada upside ka tagaan oo difaacida loogu talagalay oo nimanka shabka ahay banaanka loogu talagalay difaac u galaan waa wax walba xal u imaana laakiin intii magaalada ay joogaan ciidamada ma suurtagalayso in xal imaado mar walba isku dhaawac imaanaa waayahay kulankii baarlamaanka maanta dood adag ah xildhibaanada ay ka yeesheen ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka soo afjaray in guddi loo saarayana uu ku dhawaaqay sidee kula muuqanaysa kulankii baarlamaanka ee maanta xildhibaanada dooda keen wallahi dood keen anaa kamid ahaabo xildhibaanada horeen kamid ahaa anaa baarlamaanka keenno ka dhiidhino deegaanka lagu dagaalamay ciidamada military oo mataqaana meesha dagaalka ka sameeyo oo ciidan iska jooga madaxtooyada Seember mugti madaxtooyada Koonfur Galbeed ciidan weeraray waa taqaana madaxweynihii asagu ku jiray lama tahay waa dhibaato state-ka mugta haya hadda hadii la weeraro oo madaxtooyada hadda fila Soomaaliya kula hadii ciidan iska weerar ka waran soo dhibaato ma aha
marka meenaha u dhaawatada kaanta intaas waa laba ciid marka meel isku dhacaan waa imaane dhibaato state ki waa madaxweynada qaranka oo mataqa madaxweynada koonfur galbeed isku mid maran karaan way doodi xildhibaanada bal ku laabo doodi xildhibaanada sida u dhaciisay qaar ka mid ah waxay sheegeen in qabiil halkaas ku dagaalamay qaar baa diiday bal wax ka dheer intaas dood xildhibaanada laba qofood hadashay oo deegaanka soo jeedo iyo mid mataqaana hal qof oo sakin gareeya oo asina deegaanka mataqaana dhegeyga ka hadlay bas marka kan weyn waxa hadda dood kale tii mataqaana ma jireen guddiga loo guddiga madax banaan la saaray lahay guddiga macneedu waxa uu guddiga hadda wax ka dib beri wax ka dambayay la magacaabo doonaa walaalna lama soo bixin laakiin guddiga beri wax ka dambayay la magacaabo doonaa guddiga insha Allah hadda wixii guddiga walaal shaqeynaa guddiga fiican uu yahay oo dadka deegaanka mid yihiin ina markaas ka dib walaal shaqeynaa deegaankaas xal karaan bas in xabad saagto maamulka koonfur galbeed oo madax banaanayo shabeellada hoose xildhibaana koonfur galbeed uu ka mid yahay koonfur galbeedna deegaano fara badan al-shabaab ku sugan inta dagaalka hal dhinac looga wada jeesan lahaa in xilligan ciidamada militariga iyo kuwa daraawiista koonfur galbeed ee magaalada madaxdii koonfur galbeed ay ku dagaalamaan madaxtooyadii la weeraro ciidamo dhaawacmay gawaarida lagala dego la laayo elboorkii la xirto xaalad sahlan ma aha sidee kuula muuqanaysaa wallaahi waa sax xaalad sahlan ma ahan laakiin qeyr bay ku dhamaan doontaa ciidamada mataqaana state-ka iyo NSA go'aanka ka gaarna waxay tahay outside-ka la geeyo wataatabo magaalada gudaheeda looga matel galeen military banaankay leeyihiin banaankaasay tagayaan magaaladan police iyo nabadsood keliya loogu talagalay inay ka shaqeyso dhibaato ka looma baahno baaqi ugu dambeeya waxay tahay in magaalada nabad lagu wada joogo dadka mataqaana meesha dadka business code dib loo soo celsho magaalada nolol maalmeedkeed iyo leerka dib loo soo celsho dhibaatada meesha la joojiyo ciidamada military dhibaatada meesha ka dhaafaan meeshii loogu talgalin ay tagaan difaacdu ay galaan laakiin magaalada dhexda ciidanka military iyo ciidanka islama joogi karaan hadday isla joogaan dhibaato kale dhibkii waa sii taagnaana meesha maamulka state-ka koonfur galbeed inuu madax banaanaato madaxweyne cabdixasiis meeshaas asaga madax ka ah asaa loogu dambeynaa dowlad federaalka asay wada shaqeeyaan haddii laakiin maamulkii military oo sii jooga oo kuwan ay sii joogayana wax oo dee la sii joogi kara maaha meesha marka weli joogta dagaalka uu sii soconaa wax dhib le wa laakiin haddii laakiin muhiimadda waxay tahay labadaas ciidan la kala qaado haddii la kala qaado waa la kala babaadayaa wax oo mataqaana borbelaanka ka taagan intaas waa waana wax dhibaato kale ma jirto meeshan waxa u tacsayna ka dhexgalay dadkii meesha ku dhinteen iyo wixii ku dhaawacmeen intii dhimata alaa u naxariisto inta dhaawacantan ala caafiyo businesskin meesha waxa burbura gaar meesha wabiyaala lagu garaca khasaaro waa jiraa business ah shacab waa jiraan shacab dhimashana waa jiraan laakiin hadda dhib weyn saas kama dhicin laakiin waxaan ka rabnaa dowlad madaxa shiq anigoo ciidama mataqaan anakoo xildhibaanada qaranka nahay waxaan ku baaqaynaa meeshaas ciidamada sna laga wareejiyo outside-ka la geeyo ama ciidan madax banaan oo collection ah oo maamul koonfur galbeedka amar qaadanaya ama ururka lixdanaad la hoos geynayo inuu magaaladaas la geeyo militariga daafaha banaanka magaalada la dhigo si difaacay u galaan yes laakiin magaalada dhexda ciidanka militariga kusii jiraan dhibaatada wasan waa kasii daraysaa mana suurtagal maaha magaalada ciidan militari laguma talgelin laakiin xildhibaan maxabar militari mausiij waa dhib badan tahay xildhibaan waxaa raba koonfur galbeed weyne cabdicasiis wuxuu yimid baraawe dhowaan uu yimid asagoo dekadii baraawe dhagax dhigay maxaa isku soo beegay in uu yimaado madaxweynihii baraawe uu yimaado maalmo kadibna dagaalkan u dhaco maxaa isku soo beegay walaahi siyaasadda way jirtaa siyaasadda mataqaana mogtahay baraawe waa dhul oo si khayraysan waaye qofa baraawe usii urdaa baraawe mogtahay dadka degaankeeda u yahay oo mataqaana hadda anaga xildhibaankeedan ahay afar xildhibaana laga soo doortaa baraawe degaankeeda saxda ah ana kamid ahay marka de waxa siyaasadda way iska jirtaa oo balaas siyaasi lama ah marka laakiin way iska soo bixi doontaa dadka ka shaqeynaya inoo dhibaato ka dhacaan way iska soo bixi soomaaliyana soomaaliya waxba kama qabsan siyaasadaa jirta maxaad kala jeedaa xildhibaan siyaasadda waxay jirta waxay tahay dadaa jir ka shaqeynaya dhibaato dekadaas waxaa afeeca maamulka maamulka koonfur galbeed soomaalidi kalena way afeeca dadka deegaankana way afeecaan shaqa abuuray naqon doontaa shaqaalo badan laga kordana meesha dhaqaalaha ka imaanayo waxyaabaas la isku qabarsana soo ma xakeynaya